taliska ciidanka booliska puntland ayaa shaaciyey in ay gacanta kusoo dhigeen xubin ka tirsan burcadbadeedii qabsaday markabkii m v cabdalla ee madax <me> furashada lagu sii daayey warbixin uu soo saaray taliska ciidanka puntland ayaa ay ku sheegeen in gacanta lagu soo dhigay xubin ka tirsan burcadbadeedii qabsaday markabkii m v cabdalla ee madax furashada lagu sii daayey tariska ayaa sheegay in howlgal ay aroornimadii hore ee saaka si wada jir ah u fuliyeen ciidanka booliska iyo kuwa b m b f oo ka dhacay degmada al ee gobolka nugaal lagu soo qabtay eedeysana cabdikani dayib ownuur oo loo yaqaano soole ciidanka oo la socday xogta eedeysana cabdikani dayib ownuur soole ayaa ku qabtay xeebaha dhaca degmada al iyo deegaanada ku xeeran oo ku dhuumaeleysanaya halkaas ayaa lagu yiri warbixin kasoo baxday booliiska puntland مركب كا ام في عبد الله اولا اف دوبي لبي توانكا سدحي ابريل مركي لقاقاتي لعقم مضحفرشاة او دن شم مليان او دولار أو بوليس كبوتلان